xilmaran ilhaan umar oo kamid ka gareyska mareykanka lagana soo doortay degmada shanaad ee gobolka minnesota ayaa xafiiskeeda gobolka minnesota ku qaabshay suuad maxamuud abdulle oo agaasimaha macadka sisan oo ka howlgala dalkeena soomaaliya kana shaqeeya waxbarashada ilmaha baahiyaha gaarka qaba agaasimaha macadka sisan marwa suuad maxamuud abdulle ayaa ugu horeyn uga warbixisay xildhibaanad ilhaan cumar xaaladda mudnaanta iyo hortabinta u leh waxbarashada dalkeena soomaaliya iyo sidii xal waara looga heli lahaa waxbarashada loo dhanyahay xildhibaanad ilhaan cumar ayaa dhankeeda tibaxday siday uga go-an tahay garab istaagga dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo sida ay ilmahaas u heli lahaayeen xuquuqdooda aasaasiga waxayna marwa suucaad ku ammaantay dadaalka iyo mas-uuliyadda ay iska saartay arrimaha waxbarashada gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sucaad maanta in xafiiska ay noogu imaatay sucaad waa qof muhiim ah oo soomaaliya ka shaqeyso u dadaasho sidii dhalinyaradeena dadka badanaa ay ilaawaan loo xasuusto waa dhalinyarada ay ku adag tahay in ay helaan macalimiin ama waxbarashada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sucaad waa dadka u advocate gareeyo dhalinyaradaas anigana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan xafiiskayga kusoo dhaweeyo marwa sucaad ayaa ka mahad celisay soo dhaweyntii diiranayd iyo taageeradii ay u muujisay xildhibaanadu waxayna ku bogaadisay dadaalka iyo ahmiyadda ay siinayso waxbarashada iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba runtii aad aan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay oon ameerika imaado inaan la kulmo gabar walaashay ah oo ka gaartay siyaasadda meesha ugu sarreysay xariga bariga galbeedka taas marka waxay ku tusinaysaa in horta gabar kasta oo soomaaliyeed oo maantana daawanayso inuu hami geli karo inay maaragtay ku fikiri karo inay wax sameyn karto waxaa tahay maaragtay ku dayasho aan anaga dhan ku dayano waa laga yaabaa dad badan oo negativity inay jirto laakiin ogow wax fiicana qabanaysaa runtii inaa xafiiskaaga igu soo dhaweyso annagoo dadka baahiyaha gaarka qaba naafada u ololeynayno oo ay muhiim tahay dad ay tahay laga tegay inay tahay inaad ila garab istaagto oo macnaha aad ila hooshaas aan meel fog gaarsiino soomaaliya loo dhan yahayna aan sameyno markaan hadda sheekaysana aan ogaanay baahidu inay meel walba taalo hadday noqoto ameerika iyo hadday noqoto maaragtay soomaaliyaba marka inaan ka wada shaqeyno inaan dadkii laga tegay aan hubino inaan laga tegin xuquuqdoodana aan u ololeyno adigana aad arrintaasna la qaadato anagoo macadka sisan ka soconno aadaan ugu faraxsan waalid kasta hooyo kasta ama aabo kasta wuxuu hami ku leeyahay in ciyaalkiisa wax ay bartaan in iyaga ay noqdaan dad isku filan marka shaqada adiga aad qabanayso anagana aan kugu taakuleyn doono waa shaqo muhiim ah ilaahay kugu taakuleeyo shaqadaasi marwa sucaad oo ka mid ahayd qurba joogta soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo noqotay sannadihii dambe iyadoo ka aasaastay macadka siisan ee daryeela kuwa u baahan daryeelka cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota mareykanka